xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hor yimid meelmarinta ajendaha kulankooda maanta. Ajendaha ayaa ahaa marsinta akhrinta koowaad ee sharciga dembiyada la xiriira galmada oo horey looga dalbaday baarlamaanka soomaaliya in ay ansixiyaan maadaama baahi weyn loo qabo. Xildhibaanada ayaa diidmadooda ajendahaasi ku saleeyey in sharciga uu ku jiro qodobo kasoo horjeeda diinta Islaamka, iyaga oo dalbaday in wax laga bedelo qodobadaasi. Sharcigaas ayaa waxaa horkeenay xildhibaanada guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka, waxaana loo ballamay habeen dambe si looga saaro qodobada diinta Islaamka ka hor imaanaya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa diiday meelmarinta sharciga dembiyada la xiriira galmada, iyaga oo ku saleeyay in ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya diinteena suuban. Waxaana ka mid ahaa hadalladooda: Guddoomiye, aniga waxaan soo istaagay waxa waaye in sharciga kan sharci ku sheega kan sharci ku sheega kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba. Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin sabdan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinkaba idinka ina ka moosaan baa la rabaa. Haddii biyihii calquba iyo wasakh iyo wax walba bulaacad wata aad soo daysaan, guddoomiyey, ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna in la saxbiyo. Waxaan ku diidanahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan annaga rumaysannahay, iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajenda noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yiraahdo oo magaca wiqaaxada leh oo qayaxan in ajenda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo akhyaar ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in looga soo dhigo ajenda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanaysa shareecada Islaamka ma uusan dhihin. Fal dembiyeed aan la qaadin, sharcigiisa aan la qaadin malaha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay gaalka ay ka dhacay waad ogeedeen? Wiilishii maxuu ahaayeen dhibkaas geystay? Gidigood qisqaasaa lagu xukumay, waa la leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa guddoomiye, sharcigan maxuu ahaa ajendihiisa hadda aan diidni waa sharci, waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonaa. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.